waxaa habeenkii xal ahaa lagu qabtay hoolka jaamacadda bariga afrika faraceeda magaalada buuhoodle bandhig sugaaneed ay soo qaban qaabiyeen ururka handhiisiyo ardayda dugsiyada sare. Munaasibaddan ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay dhallinyaro, aqoonyahano iyo culamowdeen. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay Asad Cali Cawil oo ku hadlayay afka jaamacadda bariga afrika faraceeda magaalada buuhoodle. Dhallinyaradu ha ku mashquusho aqoon kororsi iyo halabuurada oo kala duwan oo qof walba waxa hibada ay markaa uu ilaahay subxaana watacaala sida gaarka u siiyey ay tahay inuu soo bandhigo ama inuu. Sidoo kale dhallinyaradii ayaa halka ku soo bandhigay gabayo, geeraaro iyo waxaa loo biciyey barnaamijka han iyo halabuur. Waxaa laga hadlayaa hadday ahaato gabayo, hadday ahaato sheekooyin, kuwa taariikhiya iyo kuwa dadku soo abuurteenba wixii mabala meesha la yimaado. Mar kabaad waxaan ka afeefanayaa sidii Mustafa soo sheegay, sheekada aan ka hadlaya maanta aan soo jeedinayaa waa sheeko taariikhiya oo dhacday oo dhaba, islamarka aan ka dhacay degeyga Soomaaliyeed, gaar ahaanna dhulka loo yaqaano Soomaali galbeed ama gobolweynyo. Sheekadani waxay dhexmartay afwaankii weynaa ee Soomaaliyeed oo gabyadiisa maqasheen baan maanayaa, afwaan reero ugaas iyo gaarxisi gaasaa oo dadka Soomaaliyeed u yaqaanaan gaarnimo. Maxamed walaalay, aan uga mahad celinayo gabayga waxaan u bixiyey dhallinyaro. Gabayga waxaan u bixiyey dhallinyaro dee kulle idinkaas xidhan samaystay. Waxaan ku bilaabay haddaan dhallinyaro ay midowno, dadkeennana aan midayno, magaceenna kor aan u qaadno, qabiilka dalkeenna heebay haddaan god dheer u hoyno, miynaan horumaraynin, caalamka wax la qaybsanaynin. Haddaan dhallinyaro ay midowno, dhulkeenna hoos aan u eegno, waxaa dhallinyaro tahriibay dhulkoodii dhibaatada ka doortay, nimcada dhulkeenna taalla miynaan tusi karaynin. Haddaan dhallinyaro ay midowno, dhulkeennaan hoos u eegno, indhaha yurub ku eegnay, dhulkeenna haddaan ku eegno, miyaynaan horumaraynin. Haddaan dhallinyaro ay midowno, dhulkeennaan duleydka hawdiya ayaa dilaya maawi joogen, hawdiya guntiisa ku soo arag baa qabdoobsha, baroodii u doonaan caano, miyaanu aqaan dalxiisba, anoo midho daraya goosta, maxaan ku dayici qas, anoo midho daraya goosta, maxaan ugu dudi qasaaci, anoo dambarka iga laaca, miyaan ku dibiri maraaci, dadoo ceebay tacaale, anoo qarintaa ka haysta, miyaan dawaraa kacaya, miyaan gaal ay u doonaan, eedaan dacwad iyo salaada, anoo maqladaye deeshi iyo xumaatida dabtii aad ku haysaan lama dhowran karaye. Maxaad uma dhigaasheen waadaymo moodeen ma inaad dallaankiyo dhallintii wanaagiyo dhowrsani ku dheehnay dhugashada xumaantiyo dayasiga wixii aan dhumuciya lahayn dhee ku dhiirteen dharaar baad dhaqankeenni moodeen mise dhaayaheenniyo dhaqankuu dhammaystiran ee beheen ku dhaadiyey ayuunbaa daliil iyo la doontaan dhaa dareenkaasi mid aniga ku dhashay waayo aan anuu naftayda soo badan tahay. Si u badan tahay dhallinyarada dambe waxaan moodaayin halabuurka ama sugaanka jacaylka lagula hayo liobal sugaan aniga igu saabsan itiri markaa qofku dareenka siisa rasmiga ama kuka hadlay waxa uu si sugan oo ta kale ka qoto dhee uga hadli karaa oo dee wixii gacan ku rabays inay noqoto ma sugna. Waxaan halkay ku badin wuxuu dhahaya inuu yahay dharaaraan qalbigu wadadhaba yahay waxay dhibayo mooyee yarahay dhaawac baan ahay dakhtar mayga noqon caasa waalibay naftayii. Wasi dheera dhawanada qoxan dhaaya iyo sunni dhidhidhaha gacmaha faaya iyo dherirka jooga aqolkii aan dhugtaba dheemanay sunu dhararay sima dhabarka joogiya hadda qorada dheegaaga sanqaroodka adhigi beliyo dhabasta moodayso ilka haga dhaydi afa dhigag noo dilay aashaqaa udhalay runtii ma aha dheer dheerani mudin casaara yaqaan dhibiyo hawshiisa hay dhasiigin adigaan shindhal ku dhantaa lahay. Maxamed Abdi, TV-ga caalamiga Star, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.